كورمير كانوا مدحوينها جمهورية سومالي لان مدانة موسى بيه عبدي او كتغي غوبها ايكا سعودان مشاريعها لغو هورو مارين ايا عاسمادة دولة ديغانكا ايا چكچغا ايا وحا كوهرين ايا مدحوينها دولة ديغانكا سومالي دا مدانة مصطفى محمد عمر كاسي او لبدا مدحوينة اي سو اندين ديين اسلام مركانا سو كورميرين مشاريعها كالدوان او كسعود مقالة دا چكچغا gudahan ba mashariicaasi kala duwan ee madaxweynayaashu ay kormeereen ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwa uu hirgeliyay intii uu xafiiska joogay madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar kuwaas oo isbeddel weyn ku sameeyay gudahan ba dawlad deegaanka gaar ahaan caasimada magaalada Jigjiga goobaha kala duwan ee ay kormeereen intii labada madaxweyne ay kormeerka ku jireen ayaa waxa ka mid ah wadada ballaaran ee tagta jaamacadda Jigjiga isbitaalka ugu weyn dawlad deegaanka Soomaalida ee lagu magacaabo Sheikh Xasan Yabarre jidka ballaaran ee 30ka wadada Ducale wadada Ayirdaga xarunta cusub ee baarlamaanka dawlad deegaanka Soomaalida oo dhismeedu uu gaba-gaba ku dhaw yahay Axmed Saki Daahir Xasan warbaahinta qaranka magaalada Jigjiga